السلام عليكم. السلام يا ولاليان. اوكي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما وسلام يا أمة الصوماليات ميل والبقى شوكتان أدائي مقليسان ولا ليل وإن سلام يا دمانتين إن وان بلابيا إن شاء الله تعالى وحن ربا إنان ومهد سنتهين إن نوسي شرقرية إن شاء الله تعالى برغرام كسي شرقرية وحن ربا إنان إن شاء الله تعالى كهدلو إن عاوة إنان كهدلو ربا ولا لي الدولد يقو آمد يدا يدد كي يقو كتشرة إن محي هيتوني ميد يدا وحن نغو هبون سيدا أن وحو الشيقي إنو هل جن كأن كتشفنو إي أمد سيدا أن نغو إسدها إنو وحو قدبية مراركا قاركوت ee dadka qaar ugu gudbinayaan dadka fariimaha khaladka ah insha Allah ta'ala arrinkaas aan ka hadlayaa walaalayaal waxa weeyaan walaalayaal anaga dadkeenan wacyigelinta sameynaya oo maxay aheetoonay in wacyigelinaya ummada waxa loo baahan yahay horta marka wacyigelinta sameynayno in aan mar walba hadda ka horno waa sheegay information fiican aan ummada u gudbino aan hubno aan sheegno midaada kale dawladda inaan waxtar uga dhigin kaliya inaan dhahno khayr iyo farmaajo iyo dawladdan taageersanahay iyo halaysu soo baxo kaliya dawladda in waxtar looga dhigo waxa la rabaa go'aamada iyadu ay soo jeedisato dadka ay doorato ummada ay shaqada u dhiibanayso in lagu tixgeliyo loo baahan yahay wasiirra la dooranaya laba bari ama maalin ama dhowr iyo toban saac markii la joogo ba waxa la sameynayaa isla markiiba wasiirki waxa loo sameynayaa waa mahadsan tahay in Cabdi Daahir haddii maqleysaan isla markiiba wasiirki waxa loo sameynayaa qaliin loo sameynayaa een waxaan ka bilaabayaa walaal sida ehna wanaaga iyo ujeedada aan leenahay oo aan rabno inaan dadka wax ugu gudbino ujeedada aan leenahay waxa weyn markaan dadka wax ugu gudbinayno inay ummadu wax naga dhageysan karto soo dhawow midna ma qaran een caawa ani iyo adiga iyo jamiila programku noqoseeyaa iyo dadka wax sheegaya oo dhan love you lashis een waxa loo baahan yahay marka dawladdu iyada programka wadata iyada waxay wadata ajantaha dawladnimadeeda shacabigii baan anagu nahay anagu soomaali haddaan nahay weliba waxaanu nahay shacab soddon sano baabacsanaa shacabka soddonka sano baabacsan marka inuu la yimaado fikrad ah haddaanu anagu haddaanu soomaali nahay oo dadweynihii halkan difaac ka galaan oo dawladdii laba saacadood ka hor waxay ku dhawaaqdayba aanu u soo istaagno inay qaarkood dhaliilaan een shacabkii dhagahoodii waxaan ka buuxinaynaa negative ujeedadu marka maxaan taraynaa marka shacabka maxaan taraynaa markaan u sheegayno tusaalaan soo qaadanayaa dawladdu wasiirre magacowday saddex qof ayay xilka ka qaaday saddex qofna way magacowday go'aanka dawladda iskale ra-iisul wasaaraha go'aankiisa ayaa lagu casilay wasiiradaas saddex wasiirna waa la doortay oo cusub marka isla markiibaad waxaad arkaysaa baraha bulshada waxaad ka dhex arkaysaa iyadoo isla markii arrinta aanu u qaadnay dhinac kale annaga haddaanu dadka wacyigelinayna marka ujeedada iyadu maxay tahay horta aan isweydiino ma waxbaanu afuufaynaa oo kicinaynaa mise ujeedadeennu waxa weeyaa inaan wax ka faa'iidaysano oo aanu wax magiciisino oo aanu dawladda ku caawino oo dawladda ku tixgelino oo dawladda ku xushmayno go'aamada iyadu la timid muwaadilkii walaalayaa la doorto oo dawladdu meel keensato oo shaqadiisa ka soo bixi waaya dawladda iyadaa shaqadeedu ay tahay inay xilka ka qaada hadhow annaga soomaali haddaan nahay nooma dirsanin inaan qof walba jaaj garayno dhahno hebel saanu ahaa iyo saanu hadda tusaalan usoo qaadanaya nin baa waxaa loo doortay wasiirka wasiir loo doortay axmed ciise cawd la yiraahdo
ان وحو اها ان وحو نوفديه سفارده مرايكن كو نوفديه ولاليال دبكين نصيب دهر حتى قربها كنولا او سيستيم كي غرانيه او قربوه انو سن لالوش كسعون فهميه او مرايكن كو دونالد ترامب انتو لالوش قاضو انو احمد عيسى عود انتو سيو او يرا هذا ور احمد عيسى ودبكا يعل ولا انا سن معقول اهين دبكا يجي فهميه ايا قاركود وحي سمينيا بروباغاندا سمينيا ninkii marka Soomaaliya tuuladeeda joogay ama meeshii joogay baadiyaheeda ama islaantii miskiinta ahayd oo aan waxba fahmaynin wasiirkii dawladdu u soo dooratay biri inuu shaqada ama qaranimada ama hoggaanka noo wado hadaanu anagu ku sheekayna wasiirkaani dhowr boqol oo qof wuxuu ka soo taxiilay Mareykanka oo wuxuu ku soo celiyay Soomaaliya haddii dawladda marka maxaa taftay adigu برتا موادلنتي ان انفورميشن كهينين اما وخي ان سفي عن او اوغين دولتي وسيرده اي سو دورتي بي لا دغالميسا بري وخي لهدهي هبلكان وا هبلكي ددك سو عليين ولا ودمده ددك لا عليو اما شروعده ادونكا او دغان حدا انو اسكندنافيان كان كنولهي سويدن بان كنولهي نوروي دد با لا عليي الفيري ولا ليال دد با ايغو شرعيه با سبوردي لا قاد او دور اي 10 سنه كنولا walaalayaal dawlad walba ayada shuruucdeeda iyo sharciyadeeda iyo hoggaankeeda iyo nidaamkeeda iyada wadata ninkan Trump la leeyahay ee hadda Mareykanka qabsaday waad ogtihiin walaalayaal waxyaabaha uu ku soo rogay isla markii uu Mareykanka qabsaday dad badan oo adduun weynaha dhan inay ka soo horjeedeen waa ogtihiin darbiyo yiri ummadii waan u kala dhisayaa wixii aan sharci lahayn waa celinayaa buu yiri wadamo adduunka international baasaboorradooda lagu gali jiray Mareykan buu wuxuu yiri wadan hebel iyo wadan hebel iyo wadan hebel iyo wadan hebel ma ay soo gali karaan Mareykan waa go'aamada uu isagu leeyahay weeye Trump baa la yimid hawlaha weli lama arag muwaadiniin Soomaaliyeed oo Mareykan inta laga soo tarxiilay isaga ka hor wadankoodii lagu celiyay laakiin waa shuruucda uu ninkaas maaragtay ee siyaasadiisu ay wareersan tahay oo Mareykanka qabsaday waxyaabaha uu la yimid bay la mid tahay waxa weeyaan waa dhibaatooyinku soo siyaadiyay ka mid tahay marka nin miskiin ah waxaan ku iri laga dhigay safaaradii Mareykanka la geeyay awooda Trump inteebuu ku lahaan kara inteebuu isagu uu ku sameyn kara saameyn ah inay isaga iyo Trump inta is afgartaan walaalayaal ma Liibiya moodeen ma waxaad moodeen meesha magafa inuu joogaad moodeen ma magafa iyo nimankii wax kala gadanayay oo dadka kala dhoofinaya moodeen meesha in la joogo dadka wax u sheegay mararka qaarkood anigu waan la yaabaa oo iyagoo qaarkood qurbaha jooga waxa dadka intay meesha ugu soo istaagaan ugu sheekeynaya caawa marka waxaan ka hadlayaa waxyaabaha iska barabagandada oo walaal anagoo aan ka fiirsano caadifaysan oo iska qaylinayna waa ninkii maaragtay dadka soo celiyay baa wasiir laga dhigay hal qabto marka waxa weeyaan dawladdu waxa weeyaan qalad bay samaysay ninkii maaragtay dadka Mareykanka ka soo tarxiilay baa xaqay yimid war ninkaan waxa ma soo tarxiili karo Mareykan shuruucda iyo qodobada u yaala iyo dadka hoggaaminaya ba awoodaale middaada kaleeto ma jiraan wax laaluush la dhaho walaal oo inta Mareykanku intuu qaado uu siin karo Axmed Ciise Cawada uu dhihi karo war dadka Soomaaliyeed celiya waxaasi ma jiraan walaal ummadda marka yaan la jahwareerin waxa aan caawa la hadlayo waxa weeyaan dadkii dee awal iska dawlad diidka ahaayo daldaloolada iska raadinayo mucaaradka ahaa dee kuwaas warkoodu waa cad yahay laakiin waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dadkii wax difaacayay ayaa iyagii naftirkoodii waxay sameynayaan wax dhibaato u keenaya dawladdii iyo mujtamacii iyo shacabkii ee iyagu mararka qaarkood iska dhigayeen inay la hadlayaan wax u sheegayaan iyagii baa dhaawacaya ninkii wasiirka ahaa marka dawladdu soo dooratay sidee buu biri u shaqeynayaa already hadaad suuqa u soo galisay dad buu soo tarxiilay oo soo tarxiilin oo san awoodiisana lahayn waxna uusan tarxiili karin waxyaabahaasa ka mid a marka waxaan caawo ka hadlayo middaada kaleeto dawladda in lagu noqdo qof walba oo Soomaaliya waxaa moodaa walaalayaal inuu isagu mas-uuliyad loo dhiibtay muwaadiniin baanu nahay mas-uuliyadna saaran waxa waaye inaan qaranimadeena iyo Soomaalinimadeena iyo waddankeena inaan ka shaqeyno mas-uuliyadna saaran ma aha mas-uuliyadda loo arreysan wasaaraha u dooranay ama wasiirka aan u dooranay ama madaxweynaha u dooranay inaan annagoo guryahayaga joogno aan la maamulo
oo ay farino taagnaato oo nin walba dhaha ha mehel ba keentay ha hebel may way khaldan yahay si qaladaad u keentay waxa weeyaan dawladdu khald bay sameysay kii kale khald buu sameeyay xaqqa uu mucaarad kaga furan yahay marka dhibaatada bulshada Soomaaliyeed haysata waxa weey mucaaradnimadii iyo muhaafinnimadii waa isaga darsanba ma ay kala saari karaanba mid baad arkaysaa shalay dawladda difaacayay maanta wax dawladdi ku ah lidi ku ah oo ka soo horjeeda isla maanta sameynaya bari baad arkaysaa mise dawladdu buu haddana difaacaya war ninkii wuxuu yiri maanaa waalan mise cadan baa laga heesayaa maxaa khaldan soomaaliyeed walaalayaal maxaa khaldan mise meediyadiiba waxaanu u fahannayba inay iska tahay meel laysaga galgasho oo laysaga waqti dhammaysto oo wixii la rabo laysu sheego waxa kan information baxaya oo ummadda gaaraya oo markay ummadda gaaraan hirtaanyo ama haraati ummadda ku maskaxdeeda ku reebaya oo dad badan oo aan waxbaran baa dadka ku jira dad badan oo aan siyaasadda si fiican ula socon baa ku jira dagaalla intaasoo sanana riiqayay qabyaalad baa ummaddii maskaxdeeda ku wada jirta ummaddii ma daaweynayna mise waa jahwareerinayna arwaa yaabana tallaabada ay dawladda qaada shacabka soomaaliyeed waa kulli waxa weeyaan waa kuwa daba faylsan yihiin dawladdu wasiirka ay dooratay iyadaa la xisaabtamaysa biri hadduu noqdo nin aan xilkan u qalmin iyadaa dawladdu la rabaa inay isla markii reaction ka samayso oo ay xilka ka qaado kii ka tegayna iyadaa ka qaaday kan maanta joogana iyadaa u dhiibtay laaluushkan iyo waxaan aad sheegaysaana dawladda iyo ra-iisul wasaare iyo adduunka waa la iska warqabaa informationada waa la hayaa nin walba wuxuu yahay walaal waa la ogyahay qofka la magacaabay waxa uu yahay waa la ogyahay marka waxa weeyaan anigu inta aan rabo inaan sheego waxa weeyaan aanu mucaaradnimadan aan macnaha samaynin iska dayno middaada kale mararka qaarkood adigiyo muxaafad islaah oo dawladda inaad taageersan tahay islaah baad dhabarkii dawladda dhabarka ka jabinaysaa yaa oo aad dawladda waxaad ku samaynaysaa waxaad ku qiiq baad ku furaysaa arladii oo dhan maxaad adar la xiiqsan tahay maxaa adiga hawshan ku geliyey annaga hawshayadu waxay tahay dadka iyaga wax wacyi gelinaya inaan qabyaaladda ka hadalno inay dadka iyagu qabyaaladda iska daayaan dadakan la yaqaano oo mucaaradka oo aanu hebel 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 leenahay oo halkaa shirarka la fadhiya oo walaal soo cadaysta inay mucaarad yihiin oo dawladda ka soo horjeedaan waxa weeye waa inaan waajibaadkana saarana aan dhahna war dadka mucaaradka waxa weeye qarannimadayada iyo dawladayada ay duminayaan waa inaan dhinac ka ahaana laakiin wasiirka ra-iisul wasaaruhu waxa uu dooranaya iyo waxa uu ridaya iyo wuxuu isaga saarana waxa hawl annaga noo taalla maaha hawshaas walaalayaal dhibaatadaasaana haysata dadka meediyada ka hadlaya waa kusoo dhaweynayaa jamaal carbone dadka meediyada ka hadlaya runta markaan idiin sheegno walaalayaal oo anigu aan ku jiro dee dadka isaga soo gelaya iska hadlo oo wax iska sheega waa gooni laakiin dadka aan ogahay inay rabaan inay wax hagaagaan hagaldaca ha iska toosiyaan kuwa badan baan ogahay inay wax hagaagaan raba laakiin meelay wax u wadaan aan aqoon 24-ka saac wax ummadda sii wareerinaya wacalaykum asalaam walaal wax ummadda sii wareerinaya oo mujtamacan 30 sano ku jiray burburka qabyaaladda dagaalka rafaadka ku jiray wax sii xagaldaacinaya oo sii kala tuuraya buu ku rafanaya isla markaana wuxuu ku leeyahay qeyre iyo farmaajan taageersana qeyre iyo farmaajo laba shaqsi weeye kuwa waxaa arkaysaa ku dhahaya qeyre iyo farmaajo qofkii saas war qeyre iyo farmaajo waa laba shaqsi weeye wax ka weyn baa meeshaan yaalla ummaddii qarannimadeedii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii oo dhan baa yaalla afkaaga hadalka ka soo baxa waxbuu dumin karaa waxna waa dhisi karaa waa inaanu ka fiirsanaa maxaanu dadka taraynaa maxaanse dadka u geysanaynaa muwaadiniintana waxaan qabaa inaan loo gafin mucaaradka waa iska qabanaynaa hadduu sokeeyo yahay iyo hadduu shisheeyo yahay anigu ma aan taageerayo maxamed cali soo dhowow ma aan taageerayo dadka mucaaradka ah oo dawladda ka soo horjeeda oo sida cad uga soo horjeeda ma taageerayo kuwa laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkan halganka ku jira oo dawladda raba inay wax taraan oo raba shacabka soomaaliyeed inay wax taraan oo raba inay wax noo hagaagaano xagaldaaca iska toosiya wasiir laba beri hal ay dho 24 saacadood aan la magacaabin
بعد إسلام مركي واحد أصوح سمعين إسان سوس يا مدال عاية ميلا وكنتين لما يقال حقو لالو شكاقاتي حقو سمييي واكي دكا سور دوفيي مدكي كحكا كييمد ومدكي ساء هانشري دولاد وحانو نم وي اوكتهي وحي تشرا او رسمي او ادومك كتشرا وي اوكتهي مسؤولية دا دولاد دادك اي كودي باتي ومدى شعبك انهو لومبا احنا انهو انهو محي اهيتوني inaanu anagu shacabka aanu ku mashquulno oo shacabka dhagahooda aan ka buuxino waxaysa shacabku u baahneen walaalayaal waxaan idin sheegayaa midda kaliya oo shacabku naga rabaan inay naga maqlaan waxay tahay qaranimadeena inaan difaacno qabyaalada inaan iska deyno wanaaga dawladdu wadana waa inaan aragna oo indhaha aan ku hayna xumaha la raadinayo ilaa dad baad 42 sac xuma raadinayo oo intaas ay kuwa sanaha jecel ay ka hoos baxaysa dadkii baan waxaanu u sii horseedaynaa annagu inay dacaayado hor leh iyo barbagandooyin hor leh oo cusub baan annagu waxaanu soo dhijinaynaa dadka mucaaradka ahaa marka iyaga maxay sameynayaan iyagu intay rabeen weeye annagii baa durbaanka u sii garaacayna nin safiira oo walaalayaal meel fadhiya baa waxaa leedihiin laaluushu buu qaatay oo intaasoo qof buu maraykan ka soo tarxiilay war ninkaasi waxaa ma tarxiili karo markaan runta idin sheego sharciga anigu yurub baan deganahay maraykan iyo yurub iyo meel walba adduunka sharcigu waa isku mid laaluushkan iyo waxaan aad ummadda u sheegaysaan oo barbagandada ah oo annaga cadowgayagii awal sokeeyihii iyo shisheeyihii dhaguhu u wada taagnaayeen oo rabay dawladdu inay xagaldaacdo ama dawladda jallaafeynayo waxa kana u sii birbiranaysaan oo leedahayn hebelkii laaluushka cunayo maraykan laaluush cidna ma siinayo safiirna laaluush ma siinayo safiirkuna awood uu ku celiyo ninkaad aragtay oo wadamadii u diiday dadku inay maraykan galaan baasaboorada wada awoodu dadkan sharciga aan lahayn hadduu yiraahdo wadankayga waa laga saaraya uu ku celiyo male dadku waa ognahay iyagoo wada jeebaysan oo wada xirxiran baa laga dejiyey muqdisho waa dad xoog lagu saaray marka waxa weeyaan wadamada qaar baa waa taan idiin soo sheegay norway iyo dad sharciya laho intaasoo sano ku noolaa laga qaaday marka waxa weeyaan ummadda ayaa la maray habaabinin barbagandada ha la joojiyo mideeda kale adoo isdhahaya wax wanaagsan samee ummadda wax ma u sii horseedi shacbigana waxaan u sheegayaa annaga soomaali haddaan nahay mas-uuliyaddeenna aan ogaana soomaaliyeed annaga mas-uuliyaddeenna saaran waxa weeyaan inaan qarannimada difaacno qarannimada maxaad ku difaacanaysaa qarannimada kuma aad difaacanaysid maalin walba inaad wax negatifa intaa halkaa la soo istaagtid ay tantid ummaddii maaragtay kala safirtid nin walba oo mas-uul loo dhiibta ceeb baa loo yeelaya nin walba oo mas-uul laga dhigo war soomaaliya xaggee loo socdaa anu waa yaabay mid walba mas-uul haddii laga dhigo ceeb baa loo yeelaya middaa waxa looda mid bucuula naag brasiiliyaanu qabaa war brasiiliyaan baa sheegtay hadduu doono wuxuu qabayaa naag jabaaraysa maxaa idinka galay ummaddan waa ka yaabanay howlaha maxaa howlihiina ka dhigay marka dawladda difaaceeda iyo mucaaradkeeda iyo muxaafidka soomaali way isaga qaldantaha kala saara barobagandada ha la yareeyo walaalayaal barobagandada dad baa waxay moodayaan inta meesha layska soo galo layska hadlo inay wax entertainmentya tahay hadalku wax badan buu ummadda dhibaato abu gaarsiiya faa'iidana wuu gaarsiiya marka aanu iska ilaalino walaalayaal barbagandooyinkaas dhibaatada ayna gaarsiinayaan waxaan si dardaaran guud aan leeyahay marka dadkayaga wax sheegaya dadkayaga wax sheegaya waxaa naga mamnuuca inta wax garanaysa oo hadalkayga fahmaysa waxaa naga mamnuuca walaalayaal inaan caytanno inaanu cayno walaa mid xil loo dhiibtay walaa mid shacaba inaanu cayno waa naga mamnuuc xitaa kuwa mucaaradka ah inaanu dhahno hebel iyo hebel waa mucaarad qarannimadu rabaa inuu dumiyo dowladnimadoodu rabaa inuu dumiyo soomaali uma qarinayno soomaaliya aan iska jirno waan ka hadlaynaa laakiin inaan dhahno war maxay aheetoonay intaan maryo caloosha kusoo guranno runtaan idiin sheegayaa wax laga xishooda weeye dadka wax wacyi gelinaya qaarkood waxay samaynayaan wax laga xishooda weeyaan intaan maryo caloosha kusoo guranno inaan dhaano hebelkii sidaa u ekaa maxay aheetoore kan hadhowna aan meesha soo fariisto aan dadkii wacyi geliyo ma isqaadanayso walaalayaal qof kasta waxa weeyaan dadkeenna wax sheegaya walaalayaal riyada aan iska dayno intaan guryaheenna kasoo kacno oo kaamira soo hor fariisanno waxaan rabnayaanan iska sheegin
aan isu soo turxaan bixino horana waa u sheegay dadka anigu aan la hadlay qasab kumalihi xor weeye siday rabaan bay u hadli karaan maadaama aan dadkii Soomaaliyeed aan 24 ka saac wax u sheegayno respectiga ama xushmadu waxay ku jirtaa walaalayaal horta inaan iska deyno waxa personal attack la dhaho program dhan baan hadda ka hor ka hadlay waxyaabaha personal attack la dhaho waxyaabo laga yaqyaq sooda weeyaan waxyaabo inta camera la soo istaago nin iftadiisa iyo calooshiisa mariyo ku soo guranaya personal attack aanu iska deyno ninka saa samaynayo wax ma dhisaysid waxba duminaysa ninka mucaaradka ahi waa muwaadin waa muwaadin siyaasadiisu ay khaldan tahay waanu iska celinaynaa waanu iska difaacaynaa si hufan baan isaga celinaynaa maaha inaan caytanno maaha maaha inaan calooshiisa iftadiisa ku mashquulno midaan laaluush qaadan maaha inaan dhahno laaluush buu qaatay midaanba shaqadii wali bilaabino hadda la qoray wasiir laga dhigay maaha inaanu isla markii boor ku soo dhajino aan dhahno hebel waa khaldan yahay ha la ogaado dadkeenna anigu aan ka mid ahay oo wacyigelinta sameynaya waajib waxa ummadda Soomaaliyeed naga saaran in aan runta markaan idin sheego ummadda waa inaanu hagaajinaa dhagaheeda waxa ay naga maqlayaan waxa aanu aan sheegayno waa inay ahaataa wax macquula dee maxaa marka ninka mucaaradka ah maxaa lagu eedaynayaa annagii maxay aheetoonay dowladdii iyo dadnimadii iyo rabnay qarannimadiiba haddaan sidan u dhaqmayno dee marka mucaaradka maxaan ku haysanaa mucaaradkiibaaba qaarkood caytamayna maxaa idinku dhacay runtaan idiin sheegayaa sababta waxay tahay anigu haddaan aamuso oo aan iraahdo waxaa ka hadlinaya dadka maaragtay wacyigelinta samaynaya eeday iska hor imaane waxa weeye idinkana been baan idiin sheegayaa annaguna been baan idiin sheegaynaa dadka Soomaaliyeed waa inay noo arkaan inaan nahay dad qaladka iska qaban kara dad isa sixi kara waa inaan noqonaa dad markaan anigu khaldamo wax la ii sheegi karo waa inaan isu aragnaa wax huhaa waa inaan ummadda lagu mashquulin marka waxa weeyaan dowladda mas-uuliyaddeeda ha loo daayo Soomaaliya kulligeen waxaan wada noqonay wada siyaasi kulligeen waxaan wada noqonay mas-uuliyad waxna noo dhiibta aan aqoon baan wada haynaa dowladda aanu mas-uuliyaddeeda u deyno adiga mas-uuliyaddaadu waxa weeyaan wadaninimadaadu waxa weeyaan walaal wadaninimadaadu waxa weeyaan in aad adigu wanaagga aad wax ku difaacdid iyo inaad adigu xumaha suulisid qabyaaladaa ka mida xitaa barobagandadaa ka mida hadalladan xunoo la qorayaa ka mida cayda ka mida ummadda waxa kala fogeynaya ka mida waxaa soo dhan walaalayaal inaan suulinno weeye waa haddaa adigu muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalinimo sax ah raadinaya aad tahay laakiin haddaa tahay deen walaalay macaan nin ruwaayad dhigaya ama gabar ruwaayad dhigaysa ama qof rabo uun keliya inuu wax caayo oo hadba mara halkan kusoo guranaya oo hadba magacisinaya oo mararka qaarkood waxa ayaan daro ah hadale dhahaya dadkii baan wax u sheegaya waxaa waxa na baabi'iye weeyaan insha allah tacaala waa idiin soo koobaya wasiirada cusub oo lasoo doortay oo qaarkood jee hadda laga soo dhajiyey waxyaabaha negatifka ah waa inaan iska deynaa waa inaan soo dhaweynaa waa inaanu ku tixgelinaa dowladda mas-uuliyaddeeda dadka ay xilka u dhiibanayso waa inaanu ku tixgelinaa muwaadiniinta Soomaaliyeed waa in aan lagu samaynin tashuush tashuushyaan ummadda lagu samaynin waxa weeyaan ujeedada anagu aan leenahay waxa weeye inay wax noo hagaagaan laakiin lug baan jabinayaa gacantaan kabayaa bowdadaan jabinayaa dhabarkaan kabayaa waxa weeyaan misigtaan jabinayaa waxaasi waxba nooguma hagaagayaan walaalayaal insha allah tacaala waa idiin soo koobayaa sidaasaan idinka baxayaa ballanteenu waxa weeyaan aniga wax sheegaya yaan si kale la ii fasiranin anagu waxba ma qarinayo adiga wax ila wacyigelinaya haddaan khalad kugu arko waa ku sheegaya waxaan ku leeyahay qaladka jooji ujeedadaydu maaha inaan ku mucaaradayo laakiin ujeedadaydu waxa weeye inaan wax saxdid weeye sababtu waxay tahay dadku xaq uma le keliya in la cambaareeyo in la eedeeyo mucaaradka iyo muxaafidku waa inay kala kala duwanaadaan anuu hadda kala duwanaan uma jeedo runta markaan idiin la hadlo muxaafidkii waxbuu caayayaa mucaaradkiina waxbuu duminayaa waa isku mid weeyaan waa in aan annaga iyo mucaaradka iyo muxaafidku waa inay laba way kala lahaadaan qofka muxaafadka ah waa qofka afka wanaagsan waa qofka wanaaga wax ku difaaca islaamnimaduna saasay ku jirtaa soomaalinimadu saasay ku jirtaa sharaftu saasay ku jirtaa muwaadilka noqday ee xagjirka oo dowladda kasoo horjeeda waa in aanu ula dagaalannaa walaalayaal si cilmiyeysan sita edabi ku jirto si wadaninimo ku jirto annaga oon waddankeena isaga aanu u duminayn laakiin jaa waxa weeyaan markaan barobagaanda annagii oon isaga uga soo hormarno
تسيب عم بشقة ويانا شقة سيب هذا الشقة قلني وهو قلني هذا الكيج فهمه أنت الصنبا إلهي كبري إن شاء الله تعالى ورك وإذا سوق بقبين يا صومالي ما ديها وحنو استعمالينا إن أنو كفاء إذا سنو صدون سنان بابا سنين وجدد إنو وحويا ولا المال والبقون نغتشرون وإن كبرنا ما هينا إنو وحسيج تبين ما إن شاء الله تعالى دردارن كاسا إذن كتقايا إن شاء الله أنا قدم الله نو أنفعو أنت سماها تعلم وحن رجينا يا سيدة أو نقوض وإن أفهمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سينا شير قرية ولا ليال دادك صوق علي هسي قد بيا الإلهي إذن كيوانا إذن سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته